habeen wanaagsan dhamaantiin ku soo dhawaada wararka idaacadda kulmiye qodobada caawana waxaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya iyo Saudiiga oo ka wada hadlay sidii loo furi lahaa safaaradda Saudiiga ee Soomaaliya gudoomiye ku xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in dacwad la xiriirta caruurta Soomaaliyeed ee ku maqan dalka Eritrea uu ka gudbin doono madaxna farmaajo hogaamiyaha xisbiga wadajir oo ugu baaqay ra'iisul wasaare Roble inuu wax ka qabto cabashada ka imaanaysa waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtooda tababarka loogu qaaday Eritrea taliska booliska gobolka Nugaal oo in ka badan 15 ruux u xiray marxuumeedkiisa laga helay duuleedka magaalada Garoowe qaar ka mid ah ciidamada dawladda oo fariisan ka sameystay deegaanka ka mid ah duuleedka magaalada Dhuusamreeb iyo madaxweynaha dalka Faransiiska oo meel fagaara ah lagu dharbaxay Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga lacag ayaa lagu soo diri karaa adna waa diri kartaa si fudud hadda kala soo tag Play Store waa habeen talaado ah 4 iyo soo galeysa 8da June 2020 warka uu soo saaray Ahmed Maxamed Ibrahim faafayntiisa waxa la diyaaray Cabdiqani Cabdullaahi Ibrahim Maasanid Mawlid Haaji Cabdi habeen wanaagsan saaxiib yal warkii oo dhan aan ku horeynay dowladaha Soomaaliya iyo Saudi Arabia ayaa waxay ka wada hadleen sidii dib loogu furi lahaa safaaradda Saudiiga ee Muqdisho wasiir dowladaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdixakiin Xasan Ashkir ayaa kulan waxa uu la qaatay wafdi ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee boqortooyada Saudiiga kuwaasi oo booqasho ku jooga Muqdisho wasiir dowladaha iyo wafdiga ayaa waxay ka wada hadleen arrimo kala duwan oo ku saabsan xoojinta xiriirka labada dal kuwaasi ama labada dal oo iska kaashanaya dhinacyo kala duwan sidoo kale kulankan waxaa si gaar ah looga hadlayay sidii dib loogu furi lahaa safaaradda Saudi Arabia ee caasimadda dalka ee Muqdisho wafdiga ayaa dhinaca kale waxay uga mahad celiyeen wasiirada dowladda xafiiska ra'iisul wasaaraha soo dhaweynta uu sameeyey waxayna ballan qaadeen in ay korin doonaan taageerada ay siiyaan dowladda Soomaaliya oo hoos u dhac weyn ku yimid muddooyinkii dambe kulanka ayaa waxa uu daba socday dadaallo ah uu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ku doonayo inuu si buuxda ugu soo celiyo xiriirka labada dal sida xafiiskiisa hor sabax lagu sheegay xiriirkaas oo la rumaysan yahay in gaabis badan uu muddooyinkii dambe uu ku yimid dhinaca kalena gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dacwad la xiriirta caruurta Soomaaliyeed ee ku maqan dalka Eritrea uu ka gudbin doono madaxweyne farmaajo Axmed Maxamed Ibraahin ayaa inoo soo koobay warkan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya senator Abshir Axmed Maxamed Buqaari oo qoraal soo dhigay mareega Facebook ayaa sheegay inuu go'aansaday inuu horkaco dacwad ka dhanaah maamulka madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaasoo lagu baaday goobayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo muddo 2 sano ka badan ku maqan dalka Eritrea dacwadan ayuu sheegay inuu u gudbinayo xafiiska xarilaalaha guud ee qaranka Dr. Suleiman Maxamed Maxamuud kaasoo ku codsan doono in la furo kiis lagu baarayo laguna ogaanayo xaaladda ilmahaasi iyadoo la qaadayo dhammaan tallaabooyinka uu sharciga tilmaamayo gudoomiye Buqaari ayaa tallaabadan ku micneeyay kadib markii hanaan aan waafaqsanayn sharciga loo maray buu yiri qaadista dhalinyarada ku maqan dalka Eritrea lagana jawaabi waayey baaqida golayaasha dowladda iyo cabashada waalidiinta Soomaaliyeed oo ay caruurtoodu maqan tahay dhammaan ciidanka la qaaday waxaa loo qoray si qarsoodi ah iyadoo lagu faafiyey bulshada dhexdeeda dacaayad ah in ciidanka loo qoriyo dowladda Qatar oo soo codsatay taasi oo keentay in dhalinyaro dacdoodu gaarsiisan tahay 18 ilaa 25 sano ay si qarsoodaas u diiwaangeliyaan kuna qanciyaan waalidkooda iyo ehelladooda xitaa dadka qaar waxaa laga qaatay lacago si ilmahoodii loogu daro liiska ciidanka marna ma jirin ogeysiis rasmi ah oo ka soo baxay taliska ciidamada ama wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhiga sidaas daraaddeed ilaa iyo hadda lama garanayo nooca ciidanka ee ay yihiin iyo ujeedada ciidankaasi loo qaaday ayuu ku yiri qoraalkiisa senator Abshir Buqaari waalidiinta Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay raadiyaan ubadkooda iyagoo isticmaalaya xuquuqdooda dastuuriga ahi ee la xiriirta helidda xog kasta oo ay dowladda hayso sida uu xeeriyey qodobka 32 ee dastuurka kumeelgaarka ahi ayuu sii raaciyay qoraalkiisa gudoomiye Abshir Buqaari dhammaan siyaasiyiinta shacabka Soomaaliyeed iyo hay'adaha xuquuqul insaanka ee ka howlgala Soomaaliya ayaa laga dalbaday inay u istaagaan sidii loo heli lahaa caruurtaasi ku maqan dalka Eritrea
وقاميها حزبيقا وذجرنا عبد الرحمن عبد الشكور وهاوغو باقي رئيس الوزارة الربلة إنو وحكا قبطو عباشادا كاي ما نيساوا لدينة سوماليا دي عرورتو دا توبرك اللوو قادة الكيريتريا عبد الرحمن أحمد قعل أي قدب كان فاهنايا عبد الرحمن عبد الشكور ورسمه وقاميها حزبيقا وذجرا ياشير جرايدو ما انتقبتو وحاوغو هاللي وربحينتي غرامدا مدوبيه قوع ديسي إن دالي يرادي ريتريا لو قادة لغو عركي قوبها دقال كي قوبل كتغري عبد الرحمن عبد الشكور ayaa sheegay in aad u xunyiin in dhalinyarada Soomaaliya loo adeegsado dagaalkii dawladda Itoobiya la gashay kooxda TPLF isla markaana ay arurtaasi waalidintoodu wili ka maqan yihiin ciidankii loo qaaday Eritrea iyo xaaladda ka soo korortay sida la socotaan waxa soo baxay warbixin ka soo baxday qaramada midoobay gaar ahaan guddi loo xilsaaray baaritaanka tacdiidka xuquuqda insaanka ee ka dhacay gobolka Tigreega ee lagu dilsan yahay reportkaas waxa ku qornaa in ay arkeen gudiga ciidamada Soomaaliyeed oo ah kuwii loo qaaday tobarka Eritrea oo ka soo gudbay xadka oo u soo dhawaaday meesha lagu dilsan yahay Aksum deegaanka leeyahay agteeda saaxiib socotaan hore waxa u jiray kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo dawladdu u hoggaaminayay madaxweynaha xilligiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu qaadeen dalka Eritrea oo ilaa iyo hadda la lahaa meel ay jaanciirub ay degeen halkii ay ku sugan yihiin waalidiintoodana maalin walba hor taagan yihiin warbaahinta ayna doonayaan cadaalad u raadinayaan wiilashoodii iyo gabdhahoodii loo qaaday waddanka Eritrea maanta waxaa soo baxay oo cadaatay in ciidankaas ay qayb ka ahaayeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega haddaba way dhamaatay xilligii la isku qarinayay daaha gadaashiisa ama laga duwanayay mas-uuliyadda way dhamaatay waxaan dalbanaynaa in waalidiinta jawaab la siiyo waxaan dalbanaynaa in wiilashii Soomaaliyeed iyo gabdhihii loo qaaday dalka Eritrea ay dawladda ka jawaabto isagoo sii hadlayo hogaamiyaha xisbiga wadajir Cabdi Raxmaan Cabdi Shakuur oo rasmi waxa uu baaq u diray ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roobla oo ugu baaqay in uu la fadhiisto isla markaana uu la hadlo waalidiinta iyo caruurta ka maqan yihiin una cadeeyo mowqifka ee xukuumaddiisa ay ka qabto caruurtaasi waxaan rabaa inaan la hadlo ra'iisul wasaaraha Roobla oo hadda mas-uul ka ah amniga dalka laguna wareejiyay meel fagaara iyo madal qaran intaba waxaan rabnaa inuu waalidiinta la kulmo waxaan rabnaa inuu jawaab ka bixiyo ciidankaas Soomaaliyeed ee dhalinyarada ee la qaaday meesha ay jiraan waxaan rabnaa inuu arintaas ka gabanin oo banaanka u soo istaago oo cadeeyo mowqifkiisa arintaas ku aadan maadaama hadda asaga uu ka yahay dalka ra'iisul wasaare xukuumaddiisa ay tahay xukuumadda xilgaarsiinta loo igmaday inuu arintaas soo istaago oo ka hadlo oo mowqifkiisa ku aadan u cadeeyo la gurmado waalidiintaas la raadiyo ubadkoodii iyo ilmahoodii meeshaas loo qaaday inuu la raadiyo waxaan kaloo ugu baaqayaa madasha wadatashiga qaran xubnaha dadka ka ah dowlad goboleed ay ku jiraan sidaas oo kale inay mas-uuliyadooda qaataan hadalka hoggaamiyaha xisbiga wadajir ayaa ku soo aadaya xilli maanta warbixin ka soo baxday gudiga xuquuqda aadanaha ee qaramada midoobe lagu sheegay in ciidamada Soomaaliya ay ka dagaalameen magaalo la yiraahdo Aksum oo Tigray iyo Itoobiya dagaal ku dhexmaray sidoo kale dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea ayaa horay u beeniyay arinta ah in caruur Soomaaliya ay ka qayb galeen dagaalkii Tigray iyo Itoobiya dhexmaray taliska booliska gobolka Nugaal markan hadii aan eegno in ka badan 15 qof ayaa waxay u xireen baaritaan la xiriira meed laga helay duuleedka magaalada Garoowe warkan waxa soo diray Saciid Xasan Faarax taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal Maxamed Aadan Jaamac oo shir jiray ku qabtay magaalada Garoowe gaar ahaan taliska qaybta ayaa ka hadlay amniga guud ee gobolka Nugaal taliyaha ayaa qodobada ugu muhiimsanaa ee uu ka hadlay waxa ka mid ahaa dil dhawaan ka dhacay magaalada Garoowe oo ahaa nin meydkiisa laga helay dureedka bari ee magaalada Garoowe taliyaha ayaa sheegay inay u xiran yihiin 19 qof ninkaasi dilkiisa nin halkaas laga helay ninkaas waxa weeye Ilaahay ha u naxariisto waxa weeye waa la baaray kiiskii gacanta lagu qabtay dad badan baa loo hayaa oo la gaaraya 19 qof 19 qof oo intii goobta ku sunayd kiisku uu aanobay kiiskaas dadkaas waxa ay dad la yiraa goor habeenimo ah oo ay tahay 19kii habeenimo baa meeshaas kiisku ka dhacay kadibna dadkii isaga la socday oo 4 gaari ay ahaayeen 4tii gaari ay wateen iyo dadkii saaraa oo loo baastood ku hubaysnaa baastooladahoodii labadii baastoolood iyo ciidan la kulmay oo howlgalkay meesha maraayay kadibna maqlay gabdha meesha ka qeynaya xabada dhacay oo rabay inay gurmadaan
iyaguna rasaas bay rideen waxa meesha ka soo baxay labada tiim inay isku turtuureen qolaheblaadishay anagu laakiin anagu ilaalinayna cadaaladda oo rabna in ciidamada iyo shacabka ay u sinaadaan cadaaladda waxaan xurriyadii ka qaadnay oo xirnay 10 askari oo askartaas ka mid ah oo hubkii laga wareejiyey iyo 9 qof oo isagu ninka la socday oo baawurtii isaga la socotay watay Paris bay ugu jiraan jawaab degdeg ah laga soo hordoonaa dhamaantood waxay ku xiriireen xabsiga weyn ee magaalada Galwe sidoo kale taliyaha qaybta ayaa sheegay inay soo badatay waxyaalaha maanka duuriya ee laga keeno dalka Itoobiya ciidamaduna hawlgallo ay sameeyeen ay ku soo qabteen khamro badan kuwaasi oo la keenay gudaha magaalada Garoowe daraagiskaasi waxa uu dhibaato badan ku hayaa daayarta marba marka dambeysa uu sii badanayaa isagana waxaanu inood kula jirnay waa la dagaalamnay waxaanu kula jirnay dagaal aanu kula tacaalayno sidii loo yareyn lahaa dadka keenaya iyo kuwa cabaya labadaba loola tacaali lahaa si loo yareeyo ama loo suuliyo shalay iyo maanta iyo darhaad halgallo badan bay ciidanka booliisku sameeyeen oo arrintan lagu dardargelinayo waxa ayaamahan saldhigga burtinla ku xirnaa kuwii soo waaridi jiray oo 12 ah kuwii khamriga keeni jiray goolka Nugaal waxaa laga soo qabtay Itoobiya halkaan ay ka carareen waxay u carareen Itoobiya oo ay khamriga keenaan waa soo wada qabanay burtinla lagu xiray asbuuca burtinla ku xirnaayeen saaka ciidanka ka soo wareejiyay waxaa la keenay magaalada Garoowe hadda ku xiran yihiin sidoo kale xalay ciidanku wuxuu qaaday howlgal ballaaran oo gelinkii dambe la sameeyay waxaan la soo qabtay 19 qof oo ah kuwa khamriga magaalada ka iibiya iyo kuwa cabayay oo gacantooda lagu qabtay intuu hadda waxay ku xiran yihiin saldhigga dhexe iyo saldhigga galbeed maxamed aadan jaamac taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay arrinta dhulka oo magaalada Garoowe inta badan ay dilal ka dhacaan arrintan ayaa timi kadib markii uu shalay madaxweynaha Puntland ka hadlay isagoo sheegay in arrinta dhulboobka ay laamaha ammaanku wax ka qabtaan isla markaasina ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga jawaabaan taliyaha ayaa shirkiisan jiraayd maanta waxa uu ku sheegay in hadalkaasi madaxweynaha Puntland ay jawaab u tahay in ciidamada booliisku ay heegan buuxa galeen isla markaasina ay wax ka qaban doonaan arrinta dhulka oo deegaanada Puntland gaar ahaan magaalada Garoowe ku soo badatay dadku dhulka booba iyo kuwa caawiya oo maalgeliya labada wal rabo meesha in laga saaro si sharciga loogu kala baxo oo loo soo celiyo sharciga iyo qaanuunka iyo kala dambeyntii isla markaana dowladda hoose iyo guddiga khilaafaadka iyo hay-adaha dhulka ku shaqada leh awooddooda si buuxda iyagu awooddooda ay gacantooda ugu soo noqoto oo aan laga faramarqsan aysan dadka dhulka booa iyagu aysan sharciga gaara aysan samaysan ama sharciga gacanta ku qaadan arrintan anoo ka diyaar garoobayna waxaanu sameynay ciidan khaasa hadda kadib la tacaali doona dadka dhulka booba waxaan uga digaynaa dadka dhulka booba khaasatan kuwa dhalinyarada ah oo la adeegsado inay ka waantoobaan inay ku dhibaateeyaan dadka iyo dalka waxaan sharci ahayn iyaguna ay naftooda ku dhibaatoobaan waxaad ogtihiin maalin kasta waxaa ka dhacday Garoowe dhimasho ama dhaawac ay sababtay dad dhul isku dabcay oo islamarkaana rabo inay isxoogaan arrintaasu waxay noqotay afa cadiima oo ka jirta magaalada Garoowe caasimadda dowladda Puntland isla markaana sharci aanu ilaalino waxaan ciidanka u diyaarinay inay mar walba ay ilaaliyaan inaan bacadaha iyo dhulka Garoowe ku yaal aysan isku dayn in la kala xoogo qof walba wixii uu sharcigu siiyo uu yeelan doonaa qof sharciga ka weyn ma jiro ciddii cabanaysa ama dhul laga boobo ama dhul ku dacweysa sharciga ha timaado Saciid Xasan Faarax Kayanan wararka Puntland markana galgaduud qaar ka mid ah ciidamada dowladda ayaa fariisin hor leh waxa ay ka sameysteen deegaanka ka mid ah duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolkaasi Galgaduud xarunna waa maamulka Galmudug Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan halkaas ka soo diray ciidamada militaryna wasuuda iyo kuwa ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa salaay ka sameysteen inta u dhaxaysa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud oo sheedka saldhigga ciidamada militaryga Soomaaliya ku nabasuuda uga sameystay inta u dhaxaysa Dhuusamareeb iyo Gurceel ayaa waxa lagu sheegay in halkaas culaysku u badnaa soo saareen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab isla markaasna xiliyada habeenkii ah lagu arkay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab aagga deegaanka Ceel dheere u dhaxaysa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud saraakiisha ciidamada amaanka dowladda federaalka ee ka howlgala deegaanada Galmudug si gaar Dhuusamareeb ayaa idaacadda kulmay u sheegay in saldhigga laga sameystay inta u dhaxaysa Dhuusamareeb iyo Gurceel loo gol leeyahay in Al-Shabaab la yareeyo dhibaatada ka geystay inta u dhaxaysa magaalooyinkaasi isla markaasna ciidanka halkaas saldhigga ka sameystay ka howlgala doonaan deegaan dhowr ah u dhaxaya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel
dadka deegaanka ka tirsan Galmudug ayaa warbaahinta u sheegay in xilliyada habeenkii ah xubnaha ugu badan oo ka tirsan dagaalamayaasha shabab ay yimaadaan inta u dhaxaysa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel isla markaasna halkaasii fal amniga la duugo ay ka geystaan maamul la soo dhaafay waxa kordhay cabsida ay qabo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha shabab kuwaas oo la sheegay in xilliyada habeenkaasi dhumaalaysay lagu arko inta u dhaxaysa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel isla markaasna halkaasii ay cashuur ay ku qaadaan saraakiisha ciidamada amniga dawladda federaalka halka ka samaysay salaagida ayaa u sheegay warbaahinta in halkaasi ay ka hawlgelin doonaan isla markaasna amniga wadaas la sugu doono dhowr bilood ka hor ayay markii qarax ay galiyeen inta u dhaxaysa deegaanka Ceel Dheere iyo magaalada Dhuusamareeb ay ku dileen in ka badan 15 askari oo hoggaaminaya taliyaha suuudda caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb waxaana wax intaas ka dambeeyay korreey cabsida dagaalamayaasha Alshabaab laga qabo isla markaasna lagu cabsii qabo in dhibaatooyin qarax ka geystaan magaalooyinka Galmudug si gaar inta u dhaxaysa Dhuusamareeb iyo Gurceel Xasan Axmed Maxamed Radio Kulmi Cadaad warka habeenay idaacada Kulmi ayaa saaxiib dhageysanaysan qodobka ugu dambeeya warka hadii aan soo qabto madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa meel fagaar ah lagu dirbacay saacada ka hor madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sida warbaahinta inta badan caawa ay warinayso waxaa lagu dirbacay goob fagaar ah xilli uu safar ku joogay koonfur bari dalkaasi isagoo ku guda jiray maalintii labaad ee booqasho uu ku marayo gobollo badan oo dalka Faransiiska ka mid ah muuqaallo laga sii daayay Facebook iyo sidoo kale telefishinka BFM ayaa waxay muujinayaan Macron oo ku soo dhawaanaya meel ay taagan yihiin dad badan kadibna salaamaya hase yeeshee nin kamid dadkii uu salaamayay ayaa salaanta beddelkeed dharbaaxo wajiga dhufanaya Macron ilaalada Macron ayaa durba faragelin waxay ku sameeyeen dhacdadaasi iyagoona gacan qaad ku sameeyay ninkii la sheegay inuu dharbaaxada u geystay Emmanuel Macron madaxweynaha Faransiiska ninkii isku dayay inuu dharbaaxo madaxweynaha iyo qof kale ayaa hadda su'aalo la weydiinaya sidaasi bayaan ay soo saareen waxa ku sheegay mas'uuliyiinta gobolka dhacdadan waxay ka dhacday si gaar ah xaafadda Tain Hermitage ee gobolka Drôme waxayna ka dhigan tahay ayaa layiri dayac amni warkii habeenay kulmiye saaxiibey caawa waa naga intaas habeenay kulmiye saaxiibey caawa waa naga intaas habeenay kulmiye saaxiibey caawa